السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا طبعا ونعكسن دعوة ديال سند قرون ونعكسن ملك استودنو ده نجد دعوة سنة سام بكسر دعوة ده ورك يجوه الرئي سنة كعصب إلا بكون إيو لحية طبعا قد بدأ كلو دوان ورك عطق دعوة سنة وحا وجوه وين مدحوينها جمهورية ده مدن إسماعيل عمر جلا يا سنة كعصب إلا بدأ كون يلحية طبعا كأوجي شعبينها رب جبوتور رجيني يا سنة وعن ونعكسن وركا عالم كنا كواحد داعش يا الله قشك قبائل والرأي قرشينيين والركل دون إني كفوليان وقالدا مونيك كواسيوحي هايين قد بدي وركو قدر كورونا إمكان إسجيو فهفاسان مدحوينها جمهورية دا مدانة إسماعيل عمر قيليه أيا سنت كعصب إي حالي ساق بركي عرطي أوجي أورجي شعبي قرر جبوتي عافماد قب إيا عمر درر مدحوينه وحا أورجي إن سنة كعصب ونقض ميد برواقو يهر أمر بحال ودلقو كتر لابسد محمد عبد الرحمن أيا نسو إيجي هذا الذي مدحوينه جمهورية بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مشاق أمبطريوت ولا ليال وحا إنو أورنيا سنة عصب وأود إيه بنو سوري قرن دونتو إن آنو كوذا نولانو إسكو دوبني إيو نباد وحان سنادك عصوب قف كاستي أو ري جبوتي أه أو ري جينيا قول دل كيلينا وحان أو ري جينيا إن سنادك عصوب أو نغضو ميد جوكتي يمين نمادا ودا جيركا إيو هرو ماركا سلاماركا سينا نو هر سيدا أما آنو كهلنو فرصود عصوب أو إنو هجامي سيدي سنادهي كهوري هرو مار إيو برواقو مرنبا شيكي إيجيغ مجيرو إن هاوشا آنو كوجيرنو إيو سميركا آنو أولينهاي أيهين قدبو آنو رومي سننهاي أو دمانتين آن هريرها كجوغنو سيدا مبني مدينة إيو ودا جيركينا إيو سيدا أي نوغا قو أنتهاي أد كينتا نبادو سندك عصوب وحا آن مركالي كجوب بيدونا ويحي عقابات آه أي نسو وجهة أو آن وليبا كجع عن سرين دونو سندك آنو كجود بينو إي لبادا كون إيشان إي طبانكا وحا أو قف كستي أو ريجي بوتي أه كلا كل مي دعدوين كفرحو إي قار كالي هسي يشي قود أهان هرومر أيان كدحالني سي كستبها أهاتي قف كستي أو ريجي بوتي أه إي قود أهان دوينو وحا أي كدحالين نتيجوين فان أولي كديب كولكي أي كوات كيستين حوجين تمن نمدا إي ودا جيركا قرنكا waxa kale oo ah mid aanu ku faani karno deeqsinimada dadka reer Jabuuti ay u muujiyeen umada walaalaha aanahay ee Yemen oo dhibaatooyin ay ku habsadeen waxa kale aan leeyahay walaalayaal dawladda aanu wadajir u dhisnay marnaba waxba uma dhimi karo isku dayga dadka qaarkii ay ku talaabsadeen ee ay rabaan tafarraaruq in ay ku abuuraan umada iyaga oo ujeedadoodu ay tahay oo kaliya in ay dar yeelan danahooga gaarka ah waxaa laga marmaan ah in markaste aan haabka ku hayno midnimadeena wadajirkeena iyo deeqsinimadeena oo dhammaantood calaamad u ah haybsooca ummadeena waxaanan ugu dambeyn jeclahay in sanadka cusub halhayn uga dhigno kii xoojiya rajada ummadeena iyo dalkeena labadaba سندك عصب أوجي وحا مدحتو يدك سوق القولة يهدم بالو أي صدرين مدحوين ياش دلالك أنو صاحبك إيا ورالك نهاي قواسو إبقى أورجي مدحوينها جمهورية دمودان إسماعيل عمر قيلي سند وعن أوراكسن وحنا هون قابي ياش دم بالو داسي وصدرين مدحوينها جمهورية دمودان إسماعيل عمر قيلي يوكوز كيسا ورجينا يا عفماد قب إيا برواق إيا سدوك لددوينها الرجي بوتيني كواران باش باش إيا براري nambaalkaasi ku soo qulqulaya madaxtooyada ee uu soo direen hoggaamiyeyaasha dalalka aanu saaxiibka nahay waxa sidoo kale ku xiseen inay aad u soo dhaweynayaan midnimada iyo wadajirka bulshada reer Jabuuti iyo sida ay uga go'an tahay adkeynta nabadu waxa sidoo kale ay aad u soo dhaweynayaan deeqsinimada dadka reer Jabuuti oo mar walba iyagu heegan u ah inay soo dhaweeyaan dadweynaha degmada ee ka soo cararaya dalalkooda
dagaalku ku habsaday ugu dambeyn waxa ay hoggaamiyeyaasha dambaalku ku xuseen in dalkeenu uu galay ama ku talaabsaday hore oo mar waara iyadoo uu hormood ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ku rajayn in dalkeenu uu noqdo xundurta dhaqaale ee degmada geestiisa madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa sanadka cusub awgi u rajayay madaxweynayaasha dhigiisa wadamada aanu saaxiibka nahay walaalkaba nahay sanad wacan oo wanaagsan dambaalkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu rajayay in sanadka cusub ee 2016 uu noqdo mid ummadaha adduunka oo dhan ay isku soo dhawaadaan sida magaalooyinka waaweyn ee caalamka magaalada madaxda Jabuuti iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolada ayaa si weyn oo muuqata looga xusay xalay sanadka cusub ee 2016 awisyada kala duwan ee loogu talagalay soo dhaweynta iyo farxadda sanadka cusub ee 2016 ayaa si habsami leh xalay uga dhacay magaalada madaxda dhismooyinka magaalada madaxda iyo wadooyinka qaarkood ayaa waxaa ka muuqday muuqaalo iyo dhalooyin iftiimaya oo qayb ka ah xuska sanadka cusub ee 2016 iyadoo la xiriirdo uun sanadka cusub ee 2016 golaha raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti ayaa xalay dadweynaha u qabanqaabiyay caweys ballaaran oo lagu xusayo sanadka cusub xafladaasi oo si toos ah uga baxaysay TV-ga iyo raadiyaha waxa ay ka tumayay hoblada kala duwan ee dalka waana mid loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo sanadka cusub ee 2016 oo xalay saqbarkii curtay xaflada weyn ee ardaydeeda ugu talagashay sanadka cusub ee 2016 waxa ahayd mid si aad loogu soo agaasimay oo si heer sare leh uga dhacday golaha raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti waxay ahayd barnaamijkii ugu dambeeyey ee barnaamijka toddobaadlaha ee bandhigga TV-ga ee uu daadiyo Maxamed Cumar oo xalay ay la baalhaysay gabadha Afariga iyo Soomaaligaba ku hadashay Sacaada Axmed waxa uu ahaa habeen lagu qiimeynayay waxqabadkii 2015 ee ardaydeeda oo ahaa sanad ardaydeedu xoogga saartay dadaalka loogu jiro horudhigga howlaha ardaydeeda hadday noqoto waaxda wararka iyo barnaamijyada dadaalkaasi ayaa isagoo ah mid ardaydeedu ay ku sii daba joogayso ay si wadayso waxaana dadweynaha reer Jabuuti isla munaasabada u rajaynaysaa sanad cusub oo barwaaqo iyo bararo wata munaasibada sanadka oo wanaagsanadka cusub wasiirka warfaafinta boosaha iyo warisgaarsiinta iyo qoyskiisa ayaa ku xusay xalay sanadka cusub ee 2016 gobolka Tajoora gaar ahaan hoteelka Cocto Maltese prefega gobolka Tajoora mudane Cabdulmalik Maxamed Barreita gudoomiyaha maamul goboleedka Xasan Xuseen iyo dadweynaha reer Tajoora oo yar iyo weyn aanu kala harin ayaa si wada jira walaaltinimo ku dheehan tahay u xusay soo dhaweynta sanadka cusub taasi oo lagu maamuusayo nabadda iyo midnimada qaran hoteelka Cocto Maltese ayaa markii afraad ku qabanqaabiya lagu qabtaa caweys si loo xuso xuska sanadka cusub waxaana caweyskaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo heeso lagu soo dhaweynayo ugu dambeyn Muuse Awli ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyay mas-uuliyiinta gobolka Tajoora iyo bulshadeeda oo si qurux badan uga qayb qaatay caweyskaasi lagu qabtay hoteelka Cocto Maltese sidoo kale gudoomiyaha maamul goboleedka gobolka Tajoora Xasan Xuseen oo isagoo halkaasi ka hadlay waxa uu u rajeeyay dhammaan dalka dadweynaha reer Jabuuti gaar ahaan reer Tajoora sanad wacan oo wanaagsan
أبري فرحت براي وعدي سنتك إنك هيتوها بركنيه بريزان دل عربي كسمع العمر قيل له سنة معي سنة كوهي كينا كاي بلهين أكادو سنة معي سنة يكينا حكاي حكومتك أكادو سنة معي سنة يكينا كالح كادو نيريق همرايا ويسا حويني إن كانت كيتو مركين كيه سنة معي سنة سينيها كينا كادي كادي تقول الشعبي كيتو كي مساعل ينونو سنة معي سنة سينيها كينا ويسا عافيت لهن سنتاي إنهي كيمه دعاين كيها بناها السلام عليكم ورحمة الله إن كيها بنا ما يتوى فريها يتو سنتاي ويسا قدر نبارها ببيها يان سياسة ويسا بارو لينيها لمانا كادو أمان كادو بارو أمانا تنكي كل من كيها مانا تدتنمي وقدر كحسب لنها أما عنداني عند مراي كذا مراي إن تهلا إتجي تحسب على هاي وإذا سعدان كي إتفهم قحطة سعدان كي فرحته إتنه تنقوله وإذا تقول سبيه من إتفهم يميتك هي وإذا أسوأ سنة هاي يماته يعني أفيد وإذا كادنا إن كي إتحب كاي بارو وإذا قدري كل مرين كي يفو في كل مرين كي وإذا قدري بارو بيسوي تكي أبارو بيسوي هالحياة كبارو بيسوي طبعا إن كي همانتها wasiirka warfaafinta boosaha iyo wargaysiinta oo munaasabadaasiisna ka hadlay waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in caweeska sanadka cusub uu ku lagu qabto gobolka Tajoora oo tahay farxad waxana uu wasiirku sidoo tan Djibouti waa meel lagu yaqaan soo dhaweynta iyo wax isweydaarsiga Djibouti waa isgoyska dunida Djibouti waa meel ku caan baxday nabada iyo walaaltinimada hintaba anigoo ku hadlaya magaciina oo dhan aad baan ugu faraxsan yahay joogitaanka magaalada cad ee Tajoora oo taariikh ku leh dalkeena midabka cadaanka ee loogu magac daray magaaladan ayaa isagu astaan u ah nabada guud ahaantiin waxaan idin rajaynayaa sanadka cusub awgi caafimaad qab bashbash iyo barwaaqo qaar kamida bulshooyinka reer Djibouti ayaan wareys la yeelanay waxana ay noo warameen ahamiyadda kala duwan ee ku xusan xuska sanad guraha intaas ka dibna waxaan wareys la yeelanay wasiirka warfaafinta boosaha iyo wargaysiinta mudane Cali Xasan Bahdoon oo aan weydiinay dareenkiisa xuska ku aadan 2016 iyo ka qayb qaadashada uu hotelka ee Carto Maltese uu kaga qayb qaatay sanad guraha sanadka 2016 oo xalay urtay ana reer Djibouti dan aan dadka walaalaheena walaalka saaxiibeena iyo umada aduun ku dhan sanad wanaagsan sanadkan 2016 ka oo aan rajaynayo inuu noqdo sanad nabad caafimaad aan dadna darar guul loo wada keeno insha Allah inta caafimaad iyo caafimaad ku siiyo Ilaahay inta bogta Allah caafiyo intii naga tagtay sanadkii la soo dhaafnay waxaan leenahay dadka ka baxay sanad Liban يكرنا الله نحرسته مناسبة ده سنة كجيت كو حالين كل مر أو بعن تاين لسكول نقطة أو لسنا يو إن ديب لسكول بارو أما وحي هولا نصاب مرايد يوحي إن نسوي لاركو هولا بدن بالسوق قبتي ذلك هذين نقطة هذين نقطة إن هرمركة هذين نقطة دغالها هذين نقطة نبض دلمله إن دو جيبوتي مد جيبوتي واخ وين بيك كسو قالتي هولبا بكسو غشاي واخ هو هريا مدحمنا جيبوت جيبوتي مدن اسماعيل مرجلي او نبدو اي واخ قالو كنت هي او ساد او تيبا مانتي او هاوشا قرن قادي الى مانتا او دي مالو قاتن او كنسن او كوبلا بين نبدنتي دركاس ولاينا سوماليا ان تاسا كتس مهمه او سيو نبدا يو ودغلاشا مركز سبا ما مانتان سنة كان سواح السنة لبعثين كسنة وهذا الكي أبعاد كسر هي تاك الله كنت سنفت الدين تاي واحد مهم وما ده منها إيوه ويجي بتبقى نبض إيوه قرن جعلك أن إن كذا من دورشين كود بيب أنا برلمانك أو ما ده منه سجارة وود زاري وسنة تنزل بدن سو نبض داون إلى شو سو درك قرن كم جريتان كسرون إلى شو واحد بدن أو لسهين أن ومسيدين أيو كعايو كتنازلي نسيب دارو مركا أي جيران ددي يكو الوحكة لما هي ديال كتالة غري دي دباتوين بيلا دي هنين دي غلا سوال الله سكادكتا
marka waxaan leenahay ragas ilaahay dhagaa soo xusho ilaahay garad ka soo xusho ilaahay ku dalkooda ilaa shaqo dhigo sanadkaas sanadka qaaliga ee horumarkeena jiritaankeena wixii weyn laga soo qabtay wixii halbo laga soo qabtay lagu adkeeyay insha Allah iyadoo ay la xirto hawlaha dhabada xadiidka cusub ee isku xireysa Djibouti iyo Addis Ababa dhalintiradoodu ay gaadhayso ku dhawaad 100 qof oo isku jira farsamayaqaano iyo injineero ayaa maanta dadka ku soo laabtay kadib markii ay soo dhameysteen tababarkii u socday muddo 6 bilood ah oo ay ku soo qaateen dalka Shiinaha kaasi oo ku saabsanaa maaraynta iyo ka shaqeynta dhabada xadiidka cusub ee dhawaan hirdaha loo firi doono markii ay ka soo degeen garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha waxa halkaas si dheer nagu soo dhaweeyay waalidadooda waxa xusid mudan in wafdi uu hoggaaminayay wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta mudane Muuse Axmed Xasan oo weeliyo agaasimaha guud ee shirkada dhabada xadiidka mudane Maxamuud Roble Dhara dhabar ay u joogeen munaasabada shahaado gudoonsiinta dhalintaasi tobabarka dhamaysatay oo ka dhacday Tianjin College oo ku yaala Shiinaha oo ah xarun caalami ah oo ku takhasustay waaxda dhabooyinka xadiidka munaasabadaasi waxaa sidoo kale u joogay gudoomiye ku xigeenka shirkadda CCAC oo iyadu faraha ku haysa dhismaha dhabada xadiidka cusub dhalintaasi ayaa iyagu ah jaamiciyiin ka soo qalinjabiyay jaamacadda Djibouti oo lagu soo xalay kadib tartankii tartan laga qaabtay laga qaaday bishii May ee aan soo dhaafnay oon maanta xaggan magacaygaano ku hadlaya magaca asxaabta oo dhan STCF ta maanta xaggan waxaan ku imanay 56 qof 52 qof oo kalena bariba iman doontaa dadaalkaana waxa iska leh madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geele markastaba aad iyo aad ugu dadaala dhalinta iyo horumarka dalkaba waxaan leenahay mudane madaxweyne iyo shacabka jamhuuriyadda Djibouti ba we are ready baan ka leenahay shaqada san u bilaabi lahayn taasina waxay ka turjumaysaa in hadda oo shaqo la'aanta Djibouti ay hoos u dhacayso marka waxaan mahadaan waxa iska leh madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti oo ka leenahay mudane madaxweyne aad baad u mahadsan tahay wasiirka caafimaadka dr qasim isaaq cusmaan ayaa maanta shir isku yeelay dhammaan midaysan sheefada xarumaha caafimaadka ee magaalada madaxda iyo gobolada dalka gudiisa waxaa u joogay kulankaasi agaasimaha xarumaha heerka gobol iyo agaasimaha waaxda maaraynta mashaariicda hadafka kulankaasi ayaa ah in wax lagu ogaado waxqabadka sanadkii aanu soo dhaafnay ee 2015ka ugu horeyn wasiirka ayaa u rajeeyay sanad wacan oo wanaagsan dhammaan intii ka soo qayb qaatay shirkaasi waxaana xusay inay muhiim tahay in kor loo qaado maaraynta dawooyinka iyo qalabyada yaala dhammaan xarumaha caafimaadka si dadweynaha u helaan adeeg caafimaad oo tayeysan iyadoo qaybka dadaalka lagu sugayo xuquuqda caruurta wasaaradda arrimaha islaamka diinta dhaqanka iyo awqaafta ayaa shalay dameer joog oo ka tirsan carta ku qaban qaabisay kulan wacyigelin oo ku saabsan dhowrista xuquuqaha caruurta waxaana wasaaraddu qabanqaabadiisa kala kaashatay xafiiska Djibouti ee hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF waxa uu joogay mas-uulka barnaamijka oo ka socda wasaaradda arrimaha islaamka diinta dhaqanka iyo awqaafta Marwa Zainab Muuse Dawaale iyo lixdamaya haweena oo kasoo jeeda degmada dameer joog waxa kulankaasi aqoontiisa ka bixinayay gudoomiyaha guddiga sare ee fatwada sheekh cabdiraxmaan maxamed cali oo ku magac dheer shamsuddiin waxa kale uu joogay imaamka masaajidka carta sheekh guuleed xasan bahdoon iyo weliba imaamka masaajidka dameer joog sheekh faysal cali ladiye aqoonkororsigaasi ayaa la xidhiidha ololaha wacyigelineed ee ku saabsan daryeelka iyo dhowrista xuquuqaha ubadka oo reerkoogii iyo famili ade wax la barana abaalkii loo galay garta aabihii hooyadii ya alxamdulilah rabbil caalamiin marka inaan ku dadaalo walaalayaal tarbiyadda owlaadeennu waa muhiim wey waxay oqoon inagu laabantahay ma jiro ee waa isxasuusinin waa isxasuusinin weeye marka awlaadda ilaahay na siiya waa nicmo weeye waa ubixi adduunyada diinteenu waxay naa maraysaa in aanu naxariisano walaalayaal awlaadeenna siduu sheekhu carabka uu kusoo dhiftay u naxariisano aan u dhuukano oo la ciyaarno oo wax walba samayno oo walaalayaal aan kalsoonidooda aan hananno walaalayaal inaan u naxariisano min maxal uu yiri sunaa nabiga sal lla slam waxaa ka mid a min wilaad kolkoo dhashaan ilaa todoba jir in aan maratanay aan naxariis todoba jir ilaa afar iyo toban jirna walaalayaal todobadaa kale in aan barbaarino walaalayaal aadaabtooda iyo dhaqankooga ururka adeeg ee xaafadda xayaabley ayaa saaka qabanqaabiyey barnaamij wacyigelineed oo ku saabsan ku baraarujinta bulshada ahmiyaddu nabaddu ay leedahay dhalinta ururkaasi kasoo jeeda ayaa bilaabay tallaabadaasi oo ah kii koowaad ee noocyada ah ee xaafadaasi ay ka hirgeliyeen waxaana bulshada ay ku baraarujinayaan kuna dhiirigelinayaan in nabadda laga shaqeeyo wax walbana iyadoo ay ka horeyso
talaabadaas oo ahayd mid ku dayasho wanaagsan ayaa waxaa soo dhaweeyey dhammaan dadweynaha ku nool xaafadaasi. Dhallinyarada soo abaabushay hawshaasi ayaa xaafadaha booqday, waxaana ay uga warrameen dhammaan dadweynaha aamiyadda ay leedahay nabaddu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو وحنا كسرنا دلير تحياب لي بنا هاي أسوسياسيون أديك من كسرنا وحنا كوجو إمنا هنا نحافظ حافظ قرشينو برشو أنا وندنا وحويان دليرتي تحياب لي أوردن أو يسود قرب جوكتو أو نبضة كشغاينا يسو أو نبضة جنك حجبوتي أوردن قرشين يسو أيان أسرني وحنا نكوجو إمنا أرنكا من كوجو إمنا أرنكا أي دلير تأكل دقاقدي كرتي كأسوسياسيون كرتي حيابلي أسوسياسيون أديك أي كل دقائق بل كور أرنكا أرنكا أيد بوق روح بدين أقول أنا سوقي نوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا يروح عن نيسان نو أركي سيد بدلير تي حافظة وسكو إمدي كش غينا يا نبضة ولا تنيم هذا isku tega galgacaylka ee ka dhaxeeya dhalinyarta reer Jabuuti oo dhan, taasina waa mid aan ka qabqaabinay ka bilownay kaartigeena. Adigu sideed u aragtaa inaad haddaad waalidadiitiin waxaan rabnaa oon doonaynaa inaad nagala shaqaysiin hawsha aan qaadanay dhabarka saarana? Arrinka waan ku farxnay goormaad qabatay arrinka, aad iyo aad baan ku farxnay saaka wejigaan arkayno, aad iyo aad goormaad bilowday arrinka. Arrinkan anagu nagu dhacay oo nagu soo dhacay saakaana bilownay sanadka cusub baan la bilownayna. مرحبا يا والدتي يا مسؤوليتي تين انا قريش غاسين مرمى ساكو ساكو كري ولالينين ساو حوشيغا ماتي وحكا ساو حوشيغا ساو هاد هاد همان معان كان يونا كان يلاد هاي نبض يلاد هاي ساو دسيسين نكا صاحبة اسمها ميكاليا نبني ما تسو وقد عن عينك نبض من سوف بعد تفضل أيام wararka dalka anagoo ku guda jirnay xarunta KPN ayaa qaban qaabisay dabaadkii aanu soo dhaafnay aqoon kororsi socday laba maalmood kaasi oo lagu hadlayay isticmaalka aaladda tabletka. aqoon kororsigaasi waxaa kasoo qayb qaatay barayaasha dugsiyada hoose iyo mas-uuliyiinta dugsiyada waxbarashada hoose ee dalka oo dhan, waxaana uu ku saabsanaa aqoon kororsigan in wax looga iftiimiyo barayaasha iyo mas-uuliyiinta isticmaalka aaladda tabletka ee casriga ah. waxaana aaladdani casriga ah loogu talagalay in ardayda dugsiyada hoose wax looga baro oo taasi oo lagu shubay maadooyin fara badan. intii lagu guda jiray aqoon kororsigaasi socday labada maalmood dadkii ka qayb qaatay ayaa iyagu ka faa'iideystay aqoon fara badan, waxaana aanu waraysi la yeelanay mid kamid ah barayaasha ka qayb qaatay oo inooga waramay aqoonta uu ka kasbay aqoon kororsigaasi socday labada maalmood ee lagu qabtay xarunta Kripen. waxaan iskugu nimidnay ilaa shalay toole xanuunta Kripenta in aan ku sameyno qaybtii labaad ee ahayd tababar aan ku qaadanaynay tabletka. tababarka ay labadii cusub noo dhammaaday si fiican noogu dhacay. macalimiintii ka koobaad iskoolka ciyaalka u dhegaysayna way joogeen, qayb hore iyo qayb labaad baa jirtay, labadii qayboodba si fiican bay noogu dhacday. haddii aan wax ka sheegana dee tabletkani waa wax aad loogu baahnaa, nasiibna aan u yeelanay in ciyaalkeennii ka koobaad dhiganayay ay maanta informatikii wixii la olanayay ay bilaabaan. ciyaalkiina way baranayaan kuwii kal hore aan u dhignay, aad bay yay u istixfaasadeen. ay intii ayna garinaynay intii kalega bareen bay ilaa iyo kolkay reerihii u qaateenna waa wax fiican. waa tablet uu ka faa'iideysan karayo waalidkii,
walaalihi kale ilmuhu lahaa intoo dhan buu ka faa'iideysan karayaan waa wax fiican waa wax soo biiro oo tacliinta u soo biiray dhinaca ciyaaraha iyadoo ay hormood ka tahay xoogaynta dowladda ee dhalintii ciyaaraha xidhiirka ciyaarta kan fuushi ayaa shalay ku qabanqaabiyey tobabar xeebta la siesta tobabarkaas waxa uu joogay guddoomiyaha xidhiirka jabuuti ee ciyaarta kan fuushi mudan maxamed cali cumar oo ku magac dheer ma uu agaasimay ku-xigeenka farsamada ee xidhiirkaasi abubakar xumed iyo waalidada dhalintaasi tobabarka loo fidinayay 7 kooxood oo kasoo jeeda xaafadaha kala duwan ee magaalo madaxda ayaa ka qayb qaatay tobabarkaas oo guud ahaan dhan 59 dhalinyaro ah ujeedada tobabarka ayaa ah isku diyaarinta tartanka iyo ciyaarta dhex mari doonta xidhiirka ethoobiya iyo ciyaarta kan fuushi kaasi oo ka qabsoomi doona bilaha soo socda laguna ciyaari doono garoonka guulete xagga wararka caalamka ee sanadka cusub bilowga sanadka cusub ee 2016 ayaa laga xusay caalamka oo dhan caasimada bari ee dalka faransiiska gaar ahaan shan eliseega ayaa ah xarunta caweysyadaas kala duwan ee ka dhaceen waddanka faransiiska ee lagu soo dhoweynayo sanadka cusub ee 2016 magaalooyinka waaweyn ee caalamka sida london iyo new york iyo washington ayaa intaba laga xusay sanadka cusub ee 2016 faatima cadaawa ayaa ka warramaysa bilowga sanadka cusub ee 2016 awgii adduunka oo dhan waxaa si fiican loogu dabaaldegay sanadka cusub caasimada baari ayaa sidoo kale laga xusay dabaaldega shanzelize ayaa ahayd qalbiga xafladda inkastoo ammaanka dalkaasi la xoojiyey waxaana la mamnuucay in la riido damaashaada balse waxaa loo soo bandhigay cajlado video ah dhanka dalka london kumanaan dad ayaa isugu imid webiga tamis halkaasi oo sidii caadad ahaydba lagu soo dhoweeyey sanad kaste waxaana halkaasi laga riday damaashaad aad u qurux badan shicib weynaha dalka ruushka ayaa sidoo kale xusay dabaaldega sanadka cusub ee 2016 waxa ay iskugu yimaadeen webiga muskafa dalka masar ayaa sidoo kale ka qayb qaadatay soo dhoweynta sanadka cusub dalka australia gaar ahaan magaalada sydney magaaladaasi oo ahayd magaaladii ugu horreysay ee soo dhoweynaysa sanadka cusub booliska dalka jarmalka ayaa habeenimadii xaalay xidhi 2 lagaar oo ku yeena minish saacada ka hor saqbalkii kadib markii ay soo gaadhay warbixin ku saabsan in kooxda daacish ay qorsheynayaan inay weerar ka fuliyaan mar kale faadmo cadaawa inooga faallooto dalka jarmalka oo isku diyaarinaya soo dhoweynta sanadka cusub ee 2016 waxaa halkaasi la sheegay in kooxda islaamigu ay ku hanjabeen in ay weerar ku qaadi doonaan magaalada miinish taasi oo keentay in la xiro 2 ka mid ah saldhigyada tareenka saraakiisha booliska ayaa sheegayay in macluumaadkan ay ka heleen xoogga sirdoonka ah ee waddanka taasi oo muujinaysay jiritaanka 5-7 qof oo lagu eedeenayo inay xiriir la leeyihiin kooxda islaamiga daawadayaal waxay intaasi ku idil warwixii dalka iyo dibadaba naga soo gaaray waxa aan dhammaantiin idin rajaynaynaa sannad wacan oo wanaagsan.